waxaan u hadlayaa dhalinyarta magaalada Jubbooran. Anigoo ku hadlaya taasi waxaan leeyahay madaxweynaha daadiga meesha noo joog, sababtoo ah jaanka wuxuu qabtay waa la garanaya dhammaan dadka reer Jubbuuti jaanka Soomaaliya meel uu joogo dhan jaanka wax badan buu qabtay. Barisoonga waxaa loo baahan yahay, barisoonga wuxuu qabtay in la eego in waxqabadkiisa la fiiriyo, in la eego codka aad u weyni baa lagu leeyahay. Waxaan u baahanahay madaxweynuhu inuu noo joogo oo noo jiro, oo dhammaan shacbiga Jubbuuti oo dhan baa u baahan, arlada Jubbuuti oo dhan baa u baahan, dhammaan waxa u baahan dhisme hadday noqoto, haddii ay noqoto wax waliba madaxweynaha oo dhammaan jijaanka reer Jubbuuti oo dhan u baahan yihiin. Waayo waxaad ogaatiin isboorka reer Jubbuuti inuu hoos u yilaa intuuna barisoon ka transitionna qabin talada, maantana waa la arkaya isboorka meesha uu gaadhay. Waxaa o dhan wuxuu ku yimida fikraddiisa kolbasuun loogu dhiibiyey minister hogaamiye isboorka, madaxweynuhu wuxuu gaadhsiiyey isboorka meel fiican. Dhammaanan waxaan ani haddii aan ka hadlo shucuurteyda, madaxweynuhu inuu joogo oo jiro ayaan u baahanahay insha allahu tacaala.